وحي تري انت لا بدا قحمود لا ايغا جيبي او تاش لا اي خري ايا سيده ادون او كلي ايا وخا لا ييري نينكاس اياد غورسنيسا او اد لا اقل جليسا سببتنا وان سي دين ام دي عمل اني لا اي بخيي ان اديركي ايا قف سو ديلي ساس لاجل جيد ان aanan ina adeerkay la dilin ayaa aniga la ii iibiyay qaab adoon camal ah waxaan ku fakaray talow waaba lagu iibsaday hooyada iyo aabaha dhimashadoodii kadib adeerka waa ku iibsaday ninkan aad adoonta u noqon doontid nuuce ayuu u ekaan doonaa السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دو جنال كيغا يانقوب دونو ومركلا يسكسو نقضو ناكسن اي موقال كالو عصب فضلا هدايو عصب تهي سبسكراب إيسار كمن نقو أصحاب تيدا داوري إلا جوكتنا موقال كان لايك إيسار وانا ما تنتين دمانو لالاكو حيران جنال كيغا ميل والبو أجوكتين وحان إلهي ذكي رجيني يعني بد إعاف ما دنات كنو لاتان أصحاب تعصب يكسو بيرت جنال كيغا نوحان لايك عمفرون كسو دو هذا جنال كوا جنال كينا ومركلا إيا موقال كالو عصب أما قصة كالو عصب إنتان قصة أقود قلين waxaan jecelaystay inaa farxadeeda in la wadaago maadaama channelkayga labaad qisooyin aad ugu heesheen aad soo gali jiray oo YouTube-ku uu iiga dhigay oo igu qasbay inaan ani soo fadhiisto oo wal kartoonka sida u soo qaato aan u luuqeyn jiray oo u fasir jiray oo markii dambe YouTube-ku iga diiday akhiran aan ku qasbanaaday inaan bacda Ramadaan soo fadhiisto inkastoo hamigaygii iyo himilihii aan u lahaa aan yaani sidoodii u sii wadi waayay oo deeqdii xayisiintii ii diidan iiga dhigay aan sii wadi waayay waxaan farxaday in kula qaybsanaayo oo aan jeclahay in ay la qaybsatiina waxay tahay aqiiran xayisiintii waa la ii soo fasaxay waa la iga ogolaaday confirm waa la ii soo dhahay ayaan indhaweynay waa dadaashaa la ii dhahay marka hadda kadib insha Allah biidni la muuqaalada sidoodii ayaan u joogteen doonaa waxaan ku bilaabi doonaa inaan maalin walbo ama maalin dhaaf sidoo Ilaahay ii suurtageliyay inaan muuqaal u soo geliyo channelkayga waa kan waxa ku qoran qisas channel farxad aan jecelaystay inaan idin la qaybsado haduu subscribe ku ahayn subscribe soo dhe asagana barqadii ayaan qisooyin aad yaani u qiimo badan aan u soo geliya aadaan u mahadsantiin qaybta commentigaana been ku qabanaa waa mar kale iyo qisadii aan idin ballan qaaday ee aan idin dhahay gabadhii ayadoo silsiladaysan inta la waday la gatay macnaha la iibsaday ee dib dambana faamilkeeda iyo waxay ka dhalatay aysan dib daba u arkaynin loo qorsheeyay gabadha qisadan ay ku dhacday wixii ka soo jeeda waddanka Ciraaq qisadeedana ayada soo bandhigtay waxa ay u soo bandhigtana waxay tahay in lagu cibro qaato dadka noocan oo kale inta ubadkooda dalacsiiyo ubadkooda yacni qiimo ay u leeyihiin halka ubadka kalena ay ku dheelayaan waxyaabaha ay ka dhaxli karaan gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Zuhra Zuhra waxay ahayd gabar hooyadeed iyo aabaheed keligeed ku ah oo aanan wax walaalaha la dhalanin Suhra waxay tiri hooyada iyo aabahay ilaa aan dugsi sare ka soo gaaray mar walba waxay igu celceli jireen waxaan rabnaa inaan noqotid boqoradii aan berrito ku faani lahayn waxbarashada ku dadaal berrito si aan noo anfacdid maadaama ubad wiil iyo gabarba aa adiga noo tahay waxay rajaday hooyada iyo aabahay sidaas ahaataba aqiiran waxaan soo gaaray tiri Zuhra ilaa iyo dugsi sare maalin maalmaha ka mid ah ayadoo nolosheenu sida caadada aheedba u socotay oo aan waxay tiri kusoo koray yaraantaydii ilaa aan ka soo gaaray 19 sano nolol dalacsiin ah ha dhicin ha jabin waxaan raba iyo waxaan u baahanaa hooyada iyo aabahay ila garab taagan yihiin ayaa waxaa dhacday in hooyada iyo aabahay ay dalxiis meel xoogaa saacado badan noo jirto in ay u baxeen anigii markaa waxaan ku iri waxaan rabaa inaan idin raaco aabahay iyo hooyaday waa ay iga diideen waxay dhaheen aniga waxaan soo maqnaanaynaa maalin iyo bar meelahaas ma rabno in daraasadaada aad ka mashquushid waxaan rabnaa inaad daraasadaada xooga saartid haddii aad dugsi sare ka qalin jabisid dalxiis waddamo kale ahaan ku geynaynaa ballan waaye laakiin waxbarashadaada xooga saar ha ka mashquulin markaagaa dalxiis lagu geynaa hooyo iyo aabana jawigay soo bedelanayeenay tiri kabacdi waa ay baxeen waxay tiri Zuhra
saacado kama aysan soo wareegan taleefan degdeg ah ii soo dhacay ayadoo waliba qof uu qaylinayo Zuhra isdiyaari dharka gasho isbitaal hebelna si degdeg u imaaw maxaa dhacay aan iriyay tiri ilaa markii dambena waxaa la igu yiri soo dhaqaaq adiga indhahaaga wax ku arki doontid isbitaalkii la ii tilmaamay ayaan si degdeg u tagay saa waxaa iridda hore ee isbitaalka igula kulmay adeerkay xaaskiisa iyo ilmihii adeerkay oo wiilal iyo gabdho isugu jiray waxaa laygu dhahay Suuro ilaahay sabar iyo iimaan ha kaa siiyo hooyada iyo aabaha shil gaari ayay galeen waa ay dhinteen aad ayaan u naxay dhagahayga weli waxaa kasii yeerayay tiri hadalladii markii ay safarka kusii socdeen ay igula hadlaayeen siday iila dardaarmeen iyo sida aan u wada sheekaysanayna inta ay dalxiiska kusii jireen oo taleefanka iiga sheekaynayeen waa aan rumayso waayey suurtagal maahan aan dhahay hooyaday aabahay ma dhiman riyamiya siday wax u dhici karaan siday ku dhiman karaan ilaa markii dambena isbitaalka gudaha la ii geliyey qolkii waxaa la ii geliyey ay hooyada iyo aabahay oo meed ah ay ku jiraan ilaan qof walba waqtigiisa waqti looguma daraayo saacadaadana marnaba ma dhaafaysid ilaahow dembigeena iyo dembiga muslimiinta iyo qof walba oo idaawanaya rabbiyo raxmaan oo dembigooda dhaaf kabacdi waxay tiri aadan meedkii hooyaday aabahay ugu baroortay waxaan dareemay in booskayga ay faarujiyeen adduunka labadii aan ugu jeclaa baroorka bacdina meedkii ayaa la iga soo dul kiciyey waa la isabarsiiyey kabacdina waxaa la bilaabay in hooyo iyo aabo la soo aaso ayay tiri anigu waxay ii noqotay in aan cidlo ama meel cidlaa keligii kusoo haray murugtaydiina waxay ahayd min habeen iyo maalin aniga keligii ay daris ila tahay ugu dambeyntii hooyo iyo aabe ayaan sidii kusoo aasnay kabacdi adeerkay ayaa wuxuu dalbaday in asagu uu nolosheyda la wareegi doono habaryaashay ayaa igu dhagay laakiin adeerkay aniga ayay igu abtirsataa ayuu yiri gurigiisa ayuu ii geeyey balse xaaskiisa waa ay diiday oo waxay tiri ordoo habaryaasheed iyo abtiyaasheed ugey ayagu ha haystaane laakiin adeer wuxuu yiri tan anigay dhiigayga taa anigay magacayga wadataa walaalkay gabadhiisa meel kale kuma noolaanayso halkaas ayaa waxaa iga bilaabatay nolol cadaab ah eeddo adeer uu qabo iga dhigatay shaqaalo inta aan waxbarashada ku maqanahay maahane inta kale gurigan ka qadaameeya ayadoo macaadallaahi gabdhaha ayada ay dhashay tiri ay joogaan unbay aniga mar walba shaqada iyo dirtaa harsasho iyo hoyasho waa aan waayey xataa intay murugta iga baaba-ayso iguma aysan simin maadaama ay tiri xusuustii aabahay iyo hooyaday weli ay iga sii ifayso wuxuu waqtigu isguraba waxaan ku dadaalay maadaama hooyaday aabahay hamigooda uu ahaa inaan waxbarashada meel fiican ka gaaro inaan dugsi sare dhameeyo laakiin macal asaf markii dugsi sare aan dhameeyey oo islahaa adeerkaa jaamacad ayuu ku gelinaa cadaadiskaana adigaa iska bixi doontid oo markaad naag jaamacad dhigato shaqaysato noqotid adigaa labadaada lugood ku istaagi doontid ayay eedda waxay tiri jaamacad ha geynin adeerna waa uu ka aqbalay halkii ayaan waxaan ka noqday qadaamo ama sida qadaamo habeen iyo maalin shaqayso fasax aan lahayn iridana aan ka degin anigoo nolosha noocaasa ku jira murugtii aabahay iyo hooyadayna weli aysan iga faaruqin oo haddaan iloobi lahaa xataa aan noloshan cadaabta aan soo galay la-aantood darteed u soo galay aanan kusii iloobi karin ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri Suuro albaabka zaa-id guriga loo soo garaacay ayadoo weliba ay tahay si aan ka wada naxnay anaga dhan kabacdi eeddo adeer qabaa carartay anagiioo dhan waa ka daba cararnay waxaa soo garaacayay wiil weyn oo adeerkay uu dhalay tiri kabacdi asagoo weliba fura wato ayuu dhahaayay iga fura waa la idilaa iga fura iga fura ilaa markii dambena eeddaa ka furtay maxaa kugu dhacay wuxuu yiri wiilka hebel oo cid hebel ayaan soo dilay bistoolada ayaan ku dhuftay waa isdagaalnay waa ii dhammaatay hadda ayaa la idilayaa noloshaydii maantay ku egtahay hooyadiis ayaa laabta gashatay iyadoo aad u cabsanaysa oo barooranaysa kabacdi adeer ayaa yimid halkii ayaa waxaa ka bilaabatay
إن سيدنا لوجسود دولي ما دام الله قبيل أنك لأهين ويلك أذير عد أمسود لأي أناغو كبعدي أذير وحي أسكودي إنو ديديب وهلغة ديدي عد وحي دهين ويلك أيانا لو ديلا وحكالي هبايراتي قمقان عنو إلا مركي دنبي وحي تير عراق قفكي كساي أيا كساي لقن وحا كجيرو هدي عد عد أي وحك ديلان أو ديلا ديدو أو لديدو قفك قفك إن لو ديلو إن قبرد عداس أي سيان قفك وحلق سو ديلي عديسة أو أي سيان سيدة أدون أو كالي وعلى أقورسنا مهر ماله حقوق ماله سيدة أدون سيو كالا لو سينا كبعد أدير وحويري دبليهي قمد كمد أه وإنا سياسي ويلكن أو إيقو بدبادو إي دديا سو بود شفكي قراعد وحيتير قبليهي قاروا يريهين قار لبنا واي قدوب سيهين ومستحيل إن لسيو قبل ولالكا أودالي ورياسي أدير سيديو أغوقان حاي أنيجي أيوغو آن سيدي إنو إديبو أنيجي مركان وركي مقلي مروك فربضانا إي بلابتي وبرورتي وأوي ما أنيجا ديلي ما أنيجا ويلكا سويدي أبهي دلين ما أني وحي آن برورتبع إدنا إغاما مقليني إنتا تاش لإيجالي لبدا قعمنا لإيجحري أيا قاري لإساري وحان كوفا كراي واوالو إيبسدي أو أدون واا تهي تالو سيدو إكان دونا ننكا لغو سينايو تالو موحو نقن دونا مد نفتكو دافيو حد وحي تيري ماركا قوري جاس لغو جيو سيدا عراق عادة أما دقان كأهبا وحي تيري أدون سيقف أدون عمل على غولة أقما قرغي لإيجي كبعدي أيان وحان لكل مي نين كيل إيري نين كان أيان نين كاغا قول أيان لإيجو لحري أنيقو عبسانا أيو أيان مرقور وجيجي سفيري نسيب وناغي تيري زهرة وحو نقضي نين قروح بضان سوجي دشاله نين دير أو جماله أو كالا أرق أهدان أفرحي وحان إسئري تيري سيدو أقروح بضيهي أنو أن حريص بدنادنا والغي عبا كبعدي أيو إسو أق إستاغي وحانكو إري ها إتابان وحانكو بريا ها إيسو دوان ها إتابان بليس ها إتابان وحانكو إري ها عبسان ما كتابان أي كبعدي أنيو إنتي أن إسدهاي وكو حوك شاغنا وكو ديلا سيد عادادة إهيد بقبدا هنو عسلوسو قرساد عدوامضا إيغو مسوبين قولكي وو إيغا بحا وحو إدهاي سي دقنان أسيحو قل كلان سيحنا هو يدينا كقري إنا قل كلا سيح ذي كبعدي واجي مركي أوبري هبين كيو دن أساس كإلى لناي وحن إسدها يتري أم وبين كوشي ذا أو وحن وكود الضلا بنتها وسق لي حكوا سو جوريا وحن كسيح ذي سرويل كي يدركست أو أذك أنا قد دور سرويل إسكو جشتي سيدوسن يغسو دوانين كبعدي وحيتري waagi markuu bariyay ayaa hooyadiis albaabka xoog u soo garaacday bud ayay igu kacsay ay taqnaayaa waxaad isku maleysay aroosad si sharaf leh aan ku soo guursanay karinaayaa cuntada halkii aan waxaan ka bilaabay cunta karin nadaafad meeshii waxa iga bilaabatay kudka guur oo qanjo u guuray Soomaalidu dhahan gurigii qadaaman uga cabsanaayay oo aan u karaasade kaba sii daran lugtay duqdani subax walba igu kicida way aflagaadeysaa guriga min bilaaw ilaa dhammaad anigaa nadiifiyo cuntada anigaa ka kariyo kabaxdi wiilkii oo waxay aragtay in xariisanahay waxay tiri wariyaha uu naxariisanin wuxuu ku yiri hooyo gabadhani dambi ma lahan waa bari hooyo macantooy u naxariiso wiilkii wuxuu naxariistaas ii fala duqdin ii cadaadiso asaguna uu mar walba duqdan iga celiyaba waxaa dhacday maalin maalmaha kamida gabar inay guriga si xoog u soo gashay markii gabadhii ay soo gashay Maryana la dhahayay tinteeda tin dhaadheeran lahay ay iga qabatay way jiiday wajigayga xagatay waxay i tiri qumaayada ninkayga iga qaadatay ninka aan ku quduubsanaa igala wareegta matana asagyaa ninkii la isiiye soo orday markaasuu ka fujiyey uu yiri dambi ma lahan ayada walaalkeen cidii dishaana siisay anigana la saasaa la iigu daray ka leexa dambi ma lahe kabacdi walaashiis ayaa sidoo kale inta soo booday waxay tirinayaa ka leexo gabadhan dambi ma lahe ilaahay wuxuuba naxariis ii geliyey
ninkii iguursaday oo xoog leh igu siiyay oo qaabka adoonka ah inuu ii guursado la ii siiyay iyo gabadhii la dhalatay welina ma aysan dhicin gabdhaha saas loo adoonsado inay ninkooda naxariis ka helaan ama dumaashayaashood naxariis ka helaan kabacdi waxay duqdii waayeeshii ahayd ninkan dhashay ee iqabo ay sidii igu cadaydiso asaguna uu sidii igu xafido agtayda imaanba maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay go-aansadeen qabriga walaalkood la dilay ee wiilka ina adeerkeeya u dilay inay soo booqdaan anigoo cabsana ayay tiri oo jaraynaayo ayaa waxaan iri anigana waxaan rabaa hooyaday aabbahay halkaas ku duugana inaan soo booqdo kabacdi ninkaygiiyaa loo sheegay caadi waa hana raacduu dhahay sidiiyaan ciddii u raacay ayadoo duqdi idhibsanayso oo aanan i arki karin oo weliba diidaneed ayaa sidii la igu waday aabbahay iyo hooyaday qabrigooda oo deris laba isku dhow ahaayeen ayaan halkii ku booqday waa u duceeyey waa ku baroortay wax walba oo igu dhacay iyo nolosha aan ku suganahay ayaan uga sheekeeyey aniga ma aanan ogeyne ilaa ninkii iqabay ayaa sheedda ama kor iga ilaalinayay wax walba oo aan ku hadlaayana waa uu maqlaayay hooyadiis ayuu kadib soo qabtay wuxuu yidhi hooyo ma ujeedaa siday beri u tahay waxay jecleed inay waxbarashadeeda sii wadato inay mutacalimad noqoto hooyadeed aabaheedna halkaas ayay ku duugan yihiin hooyo ma waxaad rabtaa in beri ilaahayna weydiiyo maanta kadib gabadhan ciqaab dambe ma marsiin kartid shaqaalena gurigeena kama aha gabadhan waa xaaskayga anigaa kasbanaayo aniga ayaa ka keensanaayo in ani ayadu aan isfahno laakiin hooyadu ma aysan ogeyn in ninkan uusan ii soo dhowaanin oo aniga iyo asagu aana nolol wadaaginay tiri kabacdi waxaa dhacday markii aan soo noqono i wareystay waxaan u sheegay siday hooyaday aabbahay u dhinteen nolosha sidaan ku noolaa jiray iyo farxaddii kabacdi ayuu hooyadiis wuxuu ka dhaadhiciyey tiri zuuro in uu igeeyo dowladda ama xukuumadda dadka qaabkan addoonnimada ah loo soo guursado lagama soo diiwaangeliyo xukuumadda oo qaab yacni la wada ogyahay looma guursado qaab addoon ahoo kale ah guriga loogu xareeyaa siday rabaanay ka yeeshaan sida xoolo meel lagu xareeyo oo kale kabacdi waxay tiri waa uu iwaday wuxuu igeeyey dowladda si wuxuu ii soo meersaday diintuna ay qabto hadda kadibna meher aan ku leeyahay xuquuq aan ku leeyahay sida gabdhaha caalamka loo qaba la ii qabaayo waxaan kaloo ka codsaday inaan waxbarashadeydii sii wato qiyaasay tiri ilaa uu iga kasbaday ilaa wiilkan waxay tiri ilaaha naxariista ii geliya ninkayga ahee aan anigu iri maanta diyaaraan u ah inaan nolol kula wadaago agtayda sooma istaagin kabacdi waxbarashadeydii ayaan sii watay kaaga sii darane ciddii aan ka dhashay adeerkay aabbahay hooyaday iyo aabbahay la hooyo la aabba ah agtayda sooma uusan istaagin ma dhimatay ma nooshaas maba loo ogolaba asaguna maba soo istaaginba oo wowba i iibsadayoo wiilkiisa si loogu cafiyo oo aan loo dilin ayuu ugu iibsaday kabacdi ayaa waxaa dhacday in sidii aan waxbarashadeydii ku sii watay 4 sano markii ay kasoo wareegatay oo aan laba canug haystay tiri oo sanad nuskiisna ninkan intaan isbaranayna uu ii naxariisanayay oo uu yacni idhahayay iskaga noolow guriga ay nus aheed inta kalena aan marna wax baranayo jaamacaddii dhammaynay marna ilmahayga haysanayay oo duqdii naxariis alla ii geliyey wiilkii siduu iiga celinayay kabacdi guri gooniya i dejiyey nolol barwaaqo iyo nimco iyo nuruuro aan ku jiro ayaan iri gurigii adeerkay ayaan soo booqanaa iraac waa uu iwaday anigoo meel walba dahab uu iigu xiran yahay tiri suuro oo farxad iyo dhoola cadayn iyo kaala arag ay noloshaydu tahay nuunaha iyo hurdaan dhegta u taagaa raali noqda kaala arag ay noloshaydu tahay ayaan soo baxay waxaan aadnay gurigii adeerkay laakiin markii gurigii adeer aniga iyo xaajigaygoo gacanta ishaysano aan albaabka ka galnay waxaan arkayay tiri zuuro waxaan rumaysan waayey walle waxaan iriyay tiri qof baa intuu qof dulmiyo wuxuu rabaa inuu nolol necmo iyo barwaaqo iyo reereyn inuu dunidan ku dhex qaato ayadoo aakhiraba la gaarin waxaan galayay tiri gabadhii quduub ka aheed oo jirkeeda meel walba uu dhaawac ku yaallo middii kale oo la soo furay iyo kuwii kale
oo aan wali guursan. Markii aan weydiiyey eedadii, waxay igu tiri, sidee kuugu suurto gashay inaan soo booqatid xaajigaygii? Ayaa intuu u dhowla cadeeyey warqad wuxuu jeebka ka soo bixiyey qaab sharciyeysan ah inuu igu qabo. Xukuumadda i geeyey meherkayga intaas oo garaan oo dahab ah in uu igu saxiixay in uu isii doono aan soo saxiixnay, ayuu tusay. Ani laakiin maanan ogeyn waraaqadaas, waa ay rumaysan weysay. Markaase inta igu baroorotay ay tiri, nafsigii aan kaa galnay annaga ayuuna haystaa. Maxaa dhacay ayaan dhahay. Waxay iiga sheekaysay gabadheedii weyneed ee quduubsaneed ee ninkan aniga ee qabay ay u diiday in laga gato, in intay wiil ay markaasi isku quduubsanaayeen, xiriiray la lahayd, oo ay isjeclaayeen, oo ay intaas isbaranaayeen, ileen adeerkay iyo ninkaas ayadaa markaas ay u quduubsaneed oo guursaday ayaa hadda ka hor shaqa ka dhexaysay. Adeerkay ninkaasuu buriyey, ninkii shaqada markuu ka buriyey tawatur iyo cuduraha ku dhacay shaqadii laga buriyey ka naxay, sidii ayuu ku dhintay. Gabadhan ileen wiilku wuxuuba u guursaday aargoorsi mar alaale habeenkii koowaad markii ay la aqal gashay, oo aroos iyo adduunye iyo wax walba uu u dhigay isla habeenkiiba jirdilaa lagu bilaabay. Subaxiina duqda sadohdeeda ayaa sidii aniga laadka la iiga kicinaayey, waa kamaa tadiinu tudaan ayaa laad lagu kiciyaa, sidii ayay u adkaysan weysay aabaheedna. Ilaa markii dambe uu gadaalka ogaaday in ninkaas uu ninkii yahay, uu yiri, ha guursanin, quduubkan waa aan ka noqonaynaa, ay diiday. Kabacdi aabihii wuxuu bilaabay ninkii inuu yiraa, gabadhayda hayga dilin, waa curadaydii, waa tan. Laakiin ninkii uu yiri, habeenna waa dilaa, maalina waa dilaa, wax kama sheegi kartid. Markii uu damcay inuu gabadhiisii doonto uu dowladda u bandhigana, gabadhii ninkii inuu waa dilaa hadduu yiri, meel laga fiiriyo jirkeeda uusan lahayn, oo gabadhaasba loo guursaday in laga aargoosto. Weliba middan la quduubanayo oo la dilayo, aniga markay idireen kadib kii koowdii quduubtay, yaan sheekada qaldina ma ahane, kaas inta isfahmi waayeenay mid kale quduubatay oo isku doonaayeen, waa markii aniga gurigaan la iga gadanayay la igeeyey kadib, ay tiri Suuro. Den tii kalena waa loo soo furay, kuwii kalena wax soo doonta ma leh. Gabadha weyna ayadoo qof waalwaalan camala oo nin dambe inuusan damicaynin wejigeeda laga soo dhigay, ayay guriga ugu dhex fadhisaa. Adeerkay murug iyo in uu shaqaysan waayo ayuu gaaray. Eedadii way ugu barooratay, nacafi adiga waa kan noloshaan barwaaqada ah ku jirtaa, anigana gabadheydii ninkeedii ayaa sidan usoo galay. Kabacdiga ayaa la soo doontay aroos, waxaa loo dhigay mashriq iyo maqrib la isaga yimid. Laakiin muxuu arooskuugu taraa? Sidan ayaa loo soo galay. Kabacdi anigoo, waxay tiri, marna ku xun gabadhaas beriga ah ee aan dembi iga gelin waxa ku dhacay, ayaan marna waxaan hoosta ka dhahayay wixii aniga ah ila rabteen ayuu Ilaahay idinka soo bixiyey, oo hoostiina ayuu Ilaahay idinka siiyey. Kabacdi waxaan iri, haddiiba aniga saamaxadayda ah wax ku heli kartiin, waa aan idin saamaxay wax dembi ah oo aan idin qabo ma leh. Waa aan kasoo tegay xaajigaygii, asagoo yaaban waxa uu guriga kusoo arkay ayuu igu yiri, hooyada iyo aabaha ayaa shaw qabriga kaaga soo duceeyey, waa aad nasiib badan tahay, waxaadna ogaataa nolosha inta ka dhiman inaan saan kuu ilaali doono, kuu xafidi doono. Ficlanna waa aad mudan tahay in lagu xafido, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, hooyo dayibad ah, sababtoo ah dadkii saas kuu soo galay adigoo aanan ogeyn in Ilaahay kaaga jaray ayaad soo booqatay. Haddana waa kaasa ayagii ayaa nolol cadaaba ku jiro oo Ilaahay uu kaaga jiray. Weligaa iyo Allahaa, dembi qof bini aadan ah ha ka gelin. Waxaan maqli jiray, godsireed ha qodin, haddii aa qodidna ha dheereynin, ku dhici doontidaa maba aada ogide. Zuhra waxay tiri, qisadayda waxaan usoo bandhigay maadaama hadda aan ahay hooyo dhowr caruur haysato, xaajigaygana sida boqorad uu ii ilaalsado, gabdhihii adeerkay uu dhalay ee ayaga inaan la bixin dartooda la ii iibiyana saas ay yihiin, in waalidku nuucu rababa ha noqdee
ilmahooda iyo ilmaha kale inay isku si ka soo qaadaan hadii kalena cuqubada noocaas ah inay la kulmi doonaan. Halkan ayaan qisadii suuro ku soo gabagabeynaa. Maxaad ka faa'iiday? Wixii aragtidaada qaybta commentiga igula soo wadaag. Wassalaamu calaykum.